doorkii 16-aad ayay maanta ka qayb qaateen Ullaahi Isxilqaan ee dalka lagu dhisay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaana ay maanta u soo kalaheen xarunta guriga hooyooyinka oo dhismaha Isxilqaan haatan uu ka socdo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Gacal Gaabo ayaa waxa uu sheegay in shaqadooda ay diyaar u yihiin isla markaasina ay dhisayaan xarumaha danta guud waxaana uu sheegay inay qayb muhiim ah ka qaadan doonaan ololaha Isxilqaan horena ay uga soo qayb qaateen waxaana uu ku ammaanay doorkaasi fikirkii madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku soo hindisay in dadku ay dalkooda dhistaan iyagoo adeegsanaya ololaha Isxilqaan sida ogtiin barnaamijkan wuxuu soo socday muddo 2 sano ah waxa ka qayb qaadanaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shaqaalaha rayidka dawladda annagu waxaan qayb ka nahay shaqaalaha rayidka dawladda wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda waa ku faraxsanahay mirihii aan annaga abuurnay geedihii aan annaga abuurnay oo miro dhalay inaan maanta aragno waxay arkaysaan dhinacyadiina waxa ka taagan waa daarta tiyaatarka qaranka oo dhammaatay daartii maktabadda daartii madxafka haddana gurigii hooyooyinka qaranka ayaan ka shaqaynaynaa maanta marka aadan u faraxsannahay agaasimaha waaxda tababarada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka soomaaliya ismaaciil macalin cabdullaahi ayaa waxa uu sheegay in ay wasaaraddan ka mid tahay wasaaradaha ugu dadaalka badan marka la eego ololaha Isxilqaan shaqo fiican ayaa ka socota gurigii hooyooyinka oo lagu farxo oo maaragtay shaqooyinka ay qaban jiraan shaqaalaha ayay qabtaan gaadiidkii ayaa la rarayaa caradii ayaa la qaadayaa shamidadii ayaa la qasayaa shaqadaas fiican oo degdeg ah ayaa ka socota guriga hooyooyinka Soomaaliyeed waxay noo tahay marka sharaf ay noo tahay in shaqadii aan soo wadna muddada dheer gabagabadeedii aan ku jirno oo aan rabno muddo bil iyo bar ah inaan ku gabagabeyno ugu dambeyn gurigan sida aan rajaynayno insha allahu Isxilqaan ma dhammaado Isxilqaan waa dadkaaga iyo dalkaaga wax u qabo waa horumarkaaga ka shaqee ma aha wax qolo iyo keer iyo loogu yeelayo ma aha waxa waaye waa wax waajib oo wadaniho la gudanayo waayo oo dadka Soomaaliyeed gaar ahaan shaqaalaha Soomaaliyeed ugu kalifa inay ka shaqeeyaan dadaalkan adag ee lagu dhisayo xarumaha danta guud waxaa ka qayb qaatay dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda iyagoo dhisaya xarumaha danta guud qayb muhiim ah ka qaadanaya bilicda wadanka waxaana fikirkan horey u soo hindisay madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo faray ummadda Soomaaliyeed in dalkooda ay dhistaan Maxamed Daahir Degane warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Muqdisho